وزير كترسن حكومة الروب ليا حالي كبد بادي قرح للايك تي وزير كاسي او كرد عف مقالة مقدشو ورد ايراد ايا كسو بحيا قرح حالي للابيك سلي كولوني قاديد ولسو عدي وزير كشاقادة ايا رماها برشدة حكومة الصوماليا دران فارح احمد قرح ايا كرد عيز قويس كيلومتر فوق دقمدة هادن مقالة مقدشو وحانا كبد بادي وزير كيلا لذي سايل لسو عدي سدا ينوحا قيشين سرا كيل كترسن لامها امان كاب نوع قرحة لغو ديشي وحو همين ونوع قرحة يوحو لغو شغينو همين ادو ودد دين عيدا لديقو وحانا لامها امان كاي ودار باريتانو كو صافصان سيدا وحو دعين وحاصل شغين بارتل ماميت كو اقولي دا قلبيني سي وزير دوران قوبشو قيالا يا رسالة وشغين قرحو مركو دعاي قرحو دعاي مركي اي قدبين قاديد كو لسعد وزير كا شقادا اي ارمها برشادة حكومة دا صماليا sidoo kale dadka ku sugan goobta ayaa waxay noo sheegay inay arkayeen gaari helikis ah oo asna waxyeelay ka soo gaartay qaraxa inkastoo loogeen qasaaraha kaasoo u muuqday inuu haleelay qayb ka mid ah qaraxaasi oo goobtaasi laga jiiday inkastoo si rasmi ah loo shaacin ilaa hadda qasaaraha ka dhashay qaraxaasi inkastoo bartilmaameedku ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Soomaaliya al-shabaab ayaa inta badan waxa ay fuliyaan qaraxyada noocan oo kale inkastoo aysan weli deegaanada waa inkastoo aysan sheegan mas'uuliyadda haddana mararka qaarkood waxay lala beegsadaa mas'uuliyiinta dowladda badanaaba qaraxyada noocan oo kale liiska guddiga doorashooyinka ee lasoo saaray ayaa walaac badan laga muujiyey xubnaha ka dhex muuqda iyadoo la sheegay inay ku jiraan qaar badan oo saaxiibo dhowlaha madaxweyne ahaa Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo taasoo la sheegay in kalsoonida lagu qabi karo guddigaas ay tahay mid aad u yar sida ay sheegayaan dadka xilaryaasha ee falanqeeya siyaasadda Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegay in guddigaasi si lama filaan ay kaga soo dhex muuqdeen qaar ka mid ah gacanyaryaasha madaxweyne Farmaajo talaabadaas oo walaac badan abuureysa doorashada federaalka 2022 guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka kooban 22 xubnood waxaana laga dhex arkay shakhsiyaad badan oo saaxiib dhowlaha madaxweyne Farmaajo iyo kuwa gacanyaryaashiisa ah kuwaasoo qaarkood xilal ka haya dowladda Soomaaliya waxaana la sheegay in ku kalsoonaanta guddigan doorashooyinka ay tahay mid aad u liidata sida uu qabo Cabdi Barre Jibriil horta waxaa ma sii darra ah Soomaaliya doorasho u dareereysay oo doorasho la aad hayay waxyaabaha la arkay in xaafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka soo baxo runtii guddigu qaarna waa qaar haddii maamulada soo magacowdeen oo maamulada iyagu danta qaarkood soo xusheen oo madaxweynayaasha soo xusheen iyo qaar dad aan madaxweynaha ahayn oo nasiib darada lagu tilmaamay ninkii shalay guddoomiyaha baarlamaanka rasheeda laga doortay oo soo magacaabay iyadoo madaxweynihii lala sugu waayey horta waa nasiib darre aad u weyn waxaa kaloo nasiib darre runtii ah Mr. Roble oo ra-iisul wasaaraha ku magacaaban inuusan in asagu uus loo diibay la iskuran loo diibay oo asaga ku tafakuriyoonayana waa nasiib darre aad u weyn waxaa nasiib darre kaleeto ah nin xaafiis ciyaal xaafiis uga shaqeeya dhalinyaraha oo xaafiis dhoomaa oo xaafiis ka shaqeynayay in la yiraahdo muxuu ahaa idinkaa waxaa siin doorashadii guddigii doorashada oo heer federaal in la yiraahdana waa nasiib darre aad u weyn dalka ma waxaa ka dhammaaday waaye araggii dalka ma waxaa ka dhammaaday aqoonyahankii ee aqoonta u lahaa dowladnimada aqoonta u lahaa waa nasiib darre aad u weyn oranayo doorasho heer federaal ama doorasho sideedaba dadka loo dooranayo dad waaye araga oo aqoonyahana oo aqoon sare u leh qaabka doorashooyinka u lahaa la xusha oo la keena oo waaye araga oo rucadaaya laakiin wiil afar sano xaafiis madaxweyne agtaagna laguma tilmaami karo waa waaye arag iyo maaragtay laguma tilmaami kare nin wax burburinaya iyo oo asagoo dantiisii ka arkay shaqsiyad xaafiiskiisa agtaagan kuwaasaa la doortay markaa xiliyada waxaa fiican inaad saasa qutaan oo dalkaad u dalmitaan oo dalku wuxuu maanta u baahan yahay dad aqoon leh oo waaye araga oo doorashadu waxay tahay qaar ma ahan wiil xaafiis afar sano joogo nin u shaqeynayay in la yiraahdo guddi doorasho uu ka shaqeynayo waa dhalinyaro waa nasiib darada dalkeena maanta ragaajisay waxaana fiican in waddanka laga daayo hebel baan saaxiibna iyo hebel dhalinyaraha ila joogo wax u qabe in dalka loo daayo oo maaragtay loo daneeyo oo ummadda guddiga doorashooyinka ee federaalka ayaa ka kooban kuwa ka kala yimid maamul goboleedyada iyo xubnaha ay magacowday dowladda federaalka Soomaaliya inkastoo magacaabista guddigan qorshe u ahaa in la magacaabo bishii Oktoobar aan ka soo gudbnay laakiin muddo bil ah ay dowladdu baardareysay ayaa hadda u muuqanaysa bisha Noveembar inay dowladdu magacaado guddigan inkastoo guddigan ay iska dhex dooran doonaan guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye
iyo tababaro la siin doono markaa wixii ka dambeeyana la sheegay inay gudageli doonaan doorashada ergooyinka xildhibaanada baarlamaanka. Galmudugse waxay ku dhawaaqday howlgalka dhanka Al-Shabaab iyo duulaan lagu qaadayo goobaha ururka Al-Shabaab ay ka joogaan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka Galmudug iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21-aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa gaaray deegaano ku yaalla gobolka Galgaduud kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka wadeen ciidanka maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenkii waftigiisa waxa ay sheegeen in qorshuhu yahay in ciidanka Galmudug ay gaaraan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee ku yaalla gobollada Mudug iyo Galgaduud, kaasoo bilihii lasoo dhaafay uu socday abaabul ku aadan sidii loogu soo wareejin lahaa gacanta Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shiraf Faragle ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay inay taageeraan howlgallada Al-Shabaab lagu xereelayay deegaanada Galmudug. bismillahi raxmaani raxiim. Waxa aan joognaa goobihii furinta hore ee ciidamada aadka u ballaaran ee Galmudug iyo federaalkaba iskugu jira oo xalay kusoo guureeyey dhinaca bari ee magaalada Dhuusamar Heeb, halkaasoo aan hadda aan joogno ilaa 20 kilomitir dhul baxdiisu dhan yahay. Qaybo kala duwan ayaana ciidanka isaga u socda ayuu joogaa. Waxaana kusii soconaa furimaha inaynu ciidamada aynu geyno dagaalku annaga dhab naga yahay. Waftiga waxa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo raxan wasiire ah iyo xildhibaano iyo howlwadeenna dowladda oo idil saraakiil sarsare oo ciidamada ah. Waxaanu tagnay goobo badan oo ciidamadu ay ka howlgalayeen saakay sida waxu socdaan iyo sida waxay yihiin waa arrimo amniga xaggeeda oo ma raba inaan falaqayno, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego dowladda Galmudug oo madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid uu hogaaminayo ayaa 20 kilomitir iyo in ka badan goobta aan joognaa ay tahay. Xagga sugurti awgeed goobaha magacyadooda ma tilmaamayno, laakiin waxaanu tilmaamaynaa inaan ciidanka garab taagannahay. Taakulayntii dadka reer Galmudug ama khaasatan magaalamahooda ugu talagaleen haday noqon lahay biyo iyo raashin ayaana ka daba wadnaa. Taakulayntuna waa sii socon doontaa, iyagana waa lasii baxsan doonaa. Nabadda iyo xasiloonida waxay noqon doonaa kuwa si weyn lagu naaloodo. Arrimuhuna sidaasay u socdaan. Aad iyo aad ayaan meel dal iyo dowlad meesha ay joogaan dadka reer Galmudug. Waxaan leenahay waa inay ciidamada garab istaagaan, run ahaantii garabkooda iyo codkooda iyo jeebkooda way wax lagu xisaabtamaya dadka reer Galmudug. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga faa'iidaysto dadka haddii ay sida hoos hoose ama beel ha noqoto ama wax kaloo ka sii yaryar ha noqote colaadaysan, cid walba waxaa u baahan in ay deegaankeeda iyo dowladnimadeeda difaacto. Looma baahna in daaqsin iyo baraag dhinac ka jabtay ay dadku mashquulaan. Dagaalka furintiisa hala yimaado hana laga qayb galo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaalo u dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka qaybta 21-aad ee xoogga dalka iyo kuwa darawiishta Galmudug waxay ka dhacayeen deegaano ku yaalla gobolka Galgaduud oo ciidanka ay sheegeen inay ka wadaan howlgallo ay ku doonayaan inay ku gaaraan degmada Ceelbuur ee gobolkaasi oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen muddo badan. markana Jawhar, gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa xalay kulmo la qaatay xildhibaano ka mid a baarlamaanka maamulkaasi qaar ka mid a duubabka dhaqanka ee weli ku sugan magaalada, iyadoo casho sharafna loo sameeyey gudoonka baarlamaanka oo uu shalay soo saaray ama magacaabayba guddiga doorashada. Gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan oo shalay un magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi guddigaas oo ayna ka shaqayn doonaa hannaanka doorashada u dhaceysa madaxweynaha iyo waqtiga la qabanayo ayaa xalay kula la qaatay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee cusub ee Hirshabeelle iyo sidoo kale dubabka dhaqanka. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa qayb ka ah ay ka wada shirayeen isku diyaarinta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ina la filayo toddobaadka soo socda inay ka dhacdo magaalada Jowhar, waana tan ugu adag ee marka loo eego dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee magaalada ka soconaya. Sidoo kale magaalada weli waxaa ku sugan qaar ka mid a dubabkii dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada kuwaas aan kasoo tegin magaalada Jowhar, lana sheegay inay goobjoog ka noqon doonaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ina dhici doonta isla bisha November aan ku gudajino bartamaheeda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeen waxa uu gaaray magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay inuu booqan doono goobaha loo asteeyey doorashada ee xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Puntland oo laba magaalo ee ka kala dhacaysa Garowe iyo Boosaaso,
asagoo hore u soo maray magaalooyin ay ka mid tahay Garoowe. Owes Bashir ayaa eegaya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoon halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyeen taliska qaybta booliska gobolka Bari, saraakiil ka socotay ciidamada booliska gobolka Bari, kuwaasi oo uu taliyuhu Salaan Sharafeed ka qaatay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa socdaal ku soo maray inta badan magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland, ugu horreysa caasimadda Garoowe iyo magaalada Qardho, halkaasi oo uu taliyuhu soo indhindhay xaaladda amni ee magaalooyinkaasi sida ay yihiin. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali oo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed kusoo dhaweeyey magaalada Boosaaso ayaa u sheegay in gobolka Bari guud ahaan amnigiisu uu yahay mid aad u wanaagsan, islamarnaanta sina ciidanka booliska gobolka Bari ay ku dadaaleen ka hortagista weerarada argagaxayso iyo cid kasta oo falalka amni dara ka geysanaysa gobolka Bari. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo qaybka wafdigaana taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaana ka warbixiyey socdaalkoodii deegaanada maamulka Puntland ay ku gaareen magaalada Boosaaso. maanta waxaan joognaa magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari. waxaan kusoo gaarnay safarkii aan kusoo maraynay gobollada iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. safarkan waxaan kasoo bilownay deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan soo marnay Galmudug, maanta waxaan joognaa Puntland, waxaan soo marnay magaalada caasimadda aheed ee Garoowe. Garoowe iyo Boosaaso waxay ka mid yihiin labada magaalo ee loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka. Ujeeddada safarkeenuna sida aan gobollada kale kusoo marnay wuxuu ahaa u kuurgelidda mustawaha ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay joogaan iyo qiimeynta goobaha loo asteeyey in doorashada lagu qabto 2022-2023 bacdanbaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka. Marka maantay waxaan safarkeena soo gaarnay magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari, waxaana kugu soo dhaweeyey si qurux badan oo kusimaha guddoomiyaha guddoomiyaha ku-xigeenka ana kusimaha guddoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari labadaba inagu soo dhaweeyeen. wafdigeena waxaan u hoggaaminayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. taliyaha Xijaar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu socdaal ku marayay qaybo ka mid a maamul goboleedyada si gaara magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashada baarlamaanka 11-aad ee federaalka Soomaaliya oo haatan socoto, xulashadooda ee la xiriirta in doorashada baarlamaanka ay qabsoonto horraanta sanadka 2021 si doorashada madaxweynaha ay ugu qabsoonto waqtigeeda, maadaama uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga looga talagalay inay sugaan goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan. gordho waxaan eegi doonaa doorashada Mareykanka ee halkala kala maraya tirinta codadka weli soconaya iyo cidda guusha loo saadaalinaya, laakiin militariga dalka Ethiopia ayaa la sheegay inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo weliba duqeymo ay la bartilmaameedsanayaan goobaha ay joogaan Tigrayga. xiisadda Ethiopia ayaana u muuqanaysa mid hadda cirka isku soo shareeraysa dalkaas, ayaana faraha la galaya qalalaaso militari. Militariga Ethiopia ayaa gordho u cilaamiyay in si rasmi ay u bilaabeen dagaal ay ku qaadeen xisbiga maamulka gobolka Tigreega xilli dagaalka uu maalintii labaad soconayay. ciidamo badan ayaana lasoo dhaafay xuduudda gobolka. waddankan waxa uu galay dagaal uusan filin. dagaalkan waa mid ceeb ah oo ujeeddo laga leeyahay, waxaa sidaas yiri sarkaal ka mid ah taliye ku-xigeenka ciidanka uu shir jiraad ku qabtay magaalada Addis Ababa. horeysa go-aanka dagaalkan waxaa soo saaray Abiy Axmed. daqiiqado kadib shirkii jaraa'id ayaa diyaaradaha dagaalka ee dowladdu waxay duqeyn ka fuliyay magaalada la yiraahdo Meykal oo caasimadda gobolka Tigreega, iyaga oo beegsaday si bartilmaameedka ilaa hadda la ogeyn goobaha duqeymaha diyaaraduhu ay bartilmaameysadeen. ilaa hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay duqeymaha iyo xaaladda guud ee magaalada Meykal la yiraahdo oo caasimadda Tigreega. ra-iisul waddanka Ethiopia Abiy Axmed ayaa Arbacadii sheegay in ciidamada militariga ee amray qaba inay jawaab ka bixiyaan warrada xisbiga maamulka gobolka Tigreega ay kusoo qaadayeen xeryaha ciidamada federaalka Ethiopia, waxaana taa la sheegay wixii ka dambeeyeyna amarka Abiy Axmed ciidamadu ay bilaabeen fulinta arrintaasi. xaaladda Ethiopia ayaa cirka isku soo shareeraysa, waxaana dalkaasi mar kale qarka u saaran yahay inuu galo qalalaaso militari, taasoo dhibaato ku ah geeska Afrika. ugu dambeysa doorashada Mareykanka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa halka la kala marayo Biden iyo Trump
oo weli isku haysta natiijada hordhaca ilaa hadda la helayo. Qofna weli kuma guuleysan doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Mareykanka sababo la xiriira tirinta codadka oo weli ka soconaysa dalkaas, gaar ahaan kuwa lagu soo diray boostada oo weli socota. Tirinta ilaa shan goobood oo muhiim ah ayay ka soconaysaa tirinta codadka lagu soo diray boostada. Madaxweynaha Trump iyo weliba musharaxa xisbiga Dimuqraadiga John Biden labaduba guulo maysan ka gaarin gobolladii la filayay inay ku kala badiyaan, laakiin waxaanan ilaa hadda la ogeyn musharaxnimada waa ilaa hadda la ogeyn shaqsiga ku soo bixi doono gobollo qaarkood oo weli laga baqayo codadka soo bixi kara ee natiijada sida ay noqon karto. Laakiin ugu dambeyn, galabta oo Jimcaha ah ayaa la filayaa in guud ahaanba doorashada Mareykanka qeybaha boostada ay soo idlaato, taasoo muujin doonta natiijada saxda ah ay soo bixi karta. Gobollada qaar ee dhaca galbeedka dalkaasi Mareykanka iyo bariga kuwa ku yaalaba ayaa saraakiishu weli waxay sheegay inay ka soconayso tirinta malaayiin codad ah oo dadka reer Mareykan ay ku soo direen qaarkood boostada, kuwaas oo la tirinayo. Hase yeeshee, boo codadka ilaa haddase waxaa la sheegay in aad ugu horreeyo John Biden waana shaqsiga loo saadaalinayo inuu ku soo bixi karo doorashada. Trump ayaa hogaaminaya gobollada qaarkood ee ayna ku yaala galbeedka dalkaasi Mareykanka sida gobolka Arizona, Nevada iyo weliba gobollo kale ma caddaysa sida rasmiga ee codadkaas iyo doorka uu ku yeelan karo Biden. Waxaase wax yar kadib markii la xaqiijiyay in guul ka keenay gobollo ka mid ah dalkaasi Mareykanka, xisbiga Dimuqraadiga gaaraan Joe Biden ayaa taageerayaashiisa u sheegay in ay tirinta codadku meel gabagaba ay marayso, loona baahanyahay in la muujiyo kalsooni iyo in Mareykanka uu noqdo waddamada dimuqraadiyadda uu ku horeeya. Laakiin madaxweyne Trump ayaa shaki ka muujinaya qaabka loo tiriyo codadka gobollo muhiim ah oo uu shalay ku guuleystay John Biden iyo kuwa hadda weli uu hogaaminayo John Biden, isagoo codayntaasi dib sheegay Trump in dib loo tirin doono halka maxkamadda sare ee codsi u dirsaday in la hakiyo codadka gobollada qaarkood ee Mareykanka. Sida Trump uu ku andacoonayay, ay jiraan wax isdaba marin la sameeyey iyo musuq dhacay. Waxaase natiijada doorashada rasmiga la filaya galabta Jimcaha ilaa maalinta berri oo Sabtida ah in ay si cad u caddaato doorashada. Waxaase hadda muuqanaysa in John Biden uu yahay musharaxa ilaa hadda ku horeeya codadka la helay ama codadka la tiriyey ee warbaahintu ay ogaatay. 253 ayuu John Biden marayaa halka Donald Trump uu marayo 213, taasoo muujinaysa farqiga labada hogaamiye u dhexeeya.